kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka muuqaalka nolosha oo hadahan oo kale ka dhigaataan shaashadda Shabeel TV. Wanaagsan daawadayaal barnaamijka muuqaalka nolosha waa barnaamij aan kaga hadalno meelaha muuqyada wanaagsan ama muuqaalka wanaagsan iyo dadka mahadhooyinka ragaadiyeen iyo nolosha dhabta innaka markaasi ka soo warramayna. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa qayb ka mid ah beerta banaadir oo qayb lagu soo kordhiyay isla markaana ka mid ah muuqaalada cusub ee dalka lagu soo kordhinayo. Waxaan rabnaa inaan wax badan ka ogaano siyaabaha ku dhaliyay maamulka beerta banaadir inay qaybtan ku daraan. daawadayaal waxaan joognaa weli qaybta beerta banaadir qaybteeda cusub cabdiraxmaan romansi oo ah madaxa shaqada ee shaqaalaha banaadir ayaan wax ku weydiin doonaa qaybaha lagu soo kordhiyay meeshaan iyo sababihii cabdiraxmaan ku soo dhawow Shabeel TV gaar ahaan barnaamijka muuqaalka nolosha waa dhowahay Shabeel TV waayahay cabdiraxmaanow bal ka waran meel cusub maalmihii ciidda ayaan maaragtay soo dhaafnay meeshu aad bay markaasi mashquulkeed uu saydaha bal ka waran bal qaybahan inaad soo kordhisaan maxaa ku dhaliyay ka banaadir ahaan farxad bay noo tahay inaan soo booqataan haddaad tihiin Shabeel TV waana ku mahadsan tihiin waxaan filaynaa haddaan beerta banaadir nahay waxaan nahay shirkad dalxiis oo ku dhex taalla faras magaalaha waxaan soo kordhinay iidan alaab aad u far badan oo ay ka mid yihiin alaabta caruurta ay ku ciyaarto hadday tahay baabuur hadday tahay faras tareen wiish wiifo iyo ayu nooc sidoo kale waxaan soo kordhinay geemam loogu talagalay dhallinyarada inay ku ciyaaraan oo waqtigooda ay ku qaataan xilliyada ayaaniska haystaan sidoo kale beerta waxaan ku soo kordhinay qaybo badan oo loogu talagalay in dhallinyarada u baahan in ay sawiraanta galaan ay sawiro ku galaan weliba sawiro xusuus ah waxaan sameynay background aad u qurux badan oo kuwii ugu dambeeyey oo magaalada laga sameeyey ah sidoo kale waxaan meesha ka marnay maqaaxidii inaan u yeelnay meel aad u weyn oo dadku ay fariistaan oo qabow leh oo jawi degan ah oo cunto tayo leh iyo shaqaale tayo leh aan u keenay waxa kaloo arrintaas nagu dhaliyayna waxa waaye inaan horta waxaan meeshii ballaarinay aan weynaynay sababaha ugu weyn meeshaan u ballaarinayna waxa waaye codsii ka yimi customer keenay waxaa jiray iidii hore ciriiri far badan oo aan qabnay customerkeena waxay ka cabanayeen ciriiri markaa aragnay baahiyaadka customerka waxaan go'aansan inaan meeshii ballaarino oo laba jibaar meeshii aan haysanay meel laba jibaar aan ku darno si customerkeena cabashadooda aan u xalino loo kala nafiso qof walbana farxaddiis u qaato waayahay cabdiraxmaanow horta ciiddan waan ciidnay bal ciiddii hore oo maaragtay aynu soo dhaaf sanadkii hore iyo ciiddan ka banaadir ahaan maxay idinkoo kala duwaneyd si haddii loo fiirsho wallaahi waa dareemi kartaa iid alaab cusub aad soo kordhisay iyo iid adigu aadan alaab soo kordhin farqigooda waa dareemi kartaa iid meeshii la ballaariyey oo laba jibaar lagu daray iyo iid meeshii ay yareedna waa dareemi kartaa markasta inta adigu aada maalgeliso baad helaysaa dakhligeedii iyo inta sbs ah haysato baa dadku imaanaya marka mar haddii meeshii aan ballaarinay oo aan soo kordhinay qalabka caruurta ay ku ciyaarto oo noocyadii ugu dambeeyey oo aan magaalada weligood la keenin haddaynu soo kordhinay baagaroono oo dhallinyarada aan ugu talagalnay inay sawiro ku galaan sawiro xusuusa si ay ula wadaagaan maalmaha ciidda farxadooda eheladoodii iyo asxaabtoodii dee waxaan filayaa in customerka intii ka badan noo imaanayo oo qarash intii ka badan na galaayo oo income intii ka badan na soo galaayo waayahay qaybta cusub haddoon aragna waa qayb markaasi aada baaxadeedu u weyn tahay kabanada aadir ahaan ma la dhigi karaa customer kaliya maana raali gelin dad bad shaqa abuur badan u sameysan nihaatiin wallaahi horta beerta banaadir waxaa ka shaqeeya
بقولان شغاله أو لأن يرقه أو جامعة كسوق لنجبي سجارة معلومة عيدة وحن فرصة سينا لأن يرقه جامعة كسوق لنجبي إن أسمينه شغاور أدفار بدن ما دام معلومة أنتوا دبنا إفراغهستان بقولان قف كشغيستا إن مشي بلارين كسوكو بقولان قف بناص وشغتكتا أو ديار أه صباح كستين كشغيستان ومش أي نلاشوا ذكما ريان سيدو كلو حن سوكرني وحواي ما هن إن سوكرني كلميل بلارين بلعدي مجال ده baa waxaan ku darnay qayb weyn bilicdi magaalada waxaan ku soo kordhinay qurux aad u far badan ee inaga mudan maanta in yaani awal marin lagu siiyo ee quruxdaas iyo jamaalkaas aan u diyaarinay mujtamac Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho in qof walba oo raba inuu dalxiis tago oo si fudud uu ku iman karo sidoo kale ee beerta banaadir ee waxay ku taala faris magaalaha 17ka degmo ee Muqdisho qofkii jooga wuxuu iman kara dhib la'aan asoon ciriiri soo galin asoon jamna soo galin si fudud buu ku iman kara بينما لقيا ودوم يلفك هذه لها كله إنه تجي لها أسود دالا كنا سو نقول لها أسود دالا لكن هل كمرك إما دوا إيمان إسا أدو جريجا كسب حتى غدا كديب إيمان إسا إسا تغ غدا كديبنا أدو ولي تقول كي ي ي راح هذه يقرح دي مش نيد كوهيا بعدنا جريجا سنة بعد كنت تجي أدو وحرير يا جامع قرين ويا هاي إن ما دام عيدي هذا الرسول دافنا إن كورن بال كستمر كو ويس إيمان يين ده أدو بدن بإيمان يين بال ما واحد جوني هو لطك لقي خادع يا ترى مس واحد كلا ما ترى والله واحد جوني أو مجرين أو كستمر كدير عنك قال يعني سدي عيدي هري لما تهيت خرج كلاوس وقال يي خرج ك أو مشينا أنتوا بقى سيد وكلا كستمر كأدب إنه إما ذن إنه واحد كستمر كين أنت بدن كإما ذا حتى غار كود كإما ذا أفجوي اللغة إما ذا عيلش بيها اللغة إما ذا إلى سين كدير إلى البري إلى ويدو إلى تبيلها تريد شيء لا مدينة لا حوش كستمر كميل إنسان وقى إيمان مجلت إلى ديني لقى إيمان ذا واي واحد نقدرتين ميشن وميل أدو ومجال أدو وقف كسيف ودقريس وقصو بحكر سيف ودقريس ونقرا سيدو كله واحد جذها مجال بيرت كود دياريني أديك ركاب وديارو قف كستمر وأباهن إنه سدك دقريس كتو إنه قادي كرو وكا way hey romance oo markii la fiiriyo beerta qalab waxa jira dadka indhaha markaas ay gashtaan bal ma dhalinyarada kaliya isticmaasho xitaa saaruurta xitaa way adeegsadaan taa waxa jira qalab la yiraado virtual reality oo VR loo yaqaan waa qalab game ah oo indhaha lagu xirto wuxuu leeyahay game far badan wuxuu leeyahay game oo wiifo qofka uu ku dalxiisayo magaalo korkoodi wuxuu leeyahay game tareen iyo wish uu raacayo gaming waxa jira oo horror iyo balaay dhan ka hor imaanayo oo naxdin iyo cabsi ku gelinaya dhalinyaradana inta badan waa ku ciyaaraan caruurta yareerna qaar kood way ogol yihiin sidoo kale wuxuu leeyahay game oo la dagaalamo oo qoriib uu leeyahay oo xabada ridi karta ay wala dagaalamaya sidoo kale game wuxuu leeyahay oo fair oo lagu fiirtamo marka waa game dhalinyaradu ay aad u xiiseeyaan oo waxa way aysan ka dhamaan karin waayo qofka inuu laba ciyaaro saddex ciyaaro ciyaaro mooyee kama tagi karo dhalinyaradana way ciyaaraan سيجارة واحد أدو حيسيا قبلها أدو حيسيا إن كستو مركا أي فلان أي عباد كود اللي مغلا أي غيلة دول مغلا لكن حيسوا أدو حيسيا إن أي فلان يجعلين قف كستا وياي هاي مركا حلا ذا مش بنوني إلا ده اللي يعمل اللي متاعي أديات وياي هاي قيب عصب يا واحد شراء سد ترين نضو كلا نسدو كلا بابور عصب أي مركا عيدي بالكورن عرورت سد مركا سي حيسين إن مدام عرور بدن أي هلكني ماتي run ahaanti caruurta beerta banaadir la keenay iidan ku ciyaareysay baabuurta iyo wixii lamid ah qalabka cusub aan keenay aad bay soo dhaweeyeen maadaama ay jir jirtay iidii hore laba iidood isku xigto ay hal qalab u imaadeen iidan markay arkeen qalab kala duwan oo yaani qurux badan oo mid walba xiisihiisa leh qof walba xiisa gaar u siinaya caruurti waxa laga yaabaa inay ay ugu celi aabo ugu celi waa rabnaa inay ku hayaan oo laga yaabo waalidiintii qaarkood inay ubadkoodii ay ogol yihiin inay shan jeer lix jeer saaraan qaarkoodna inaysan awoodin inay saaraan oo hal jeer kaliya ay saaraan marka qalab aad loo xiiseeyay waayo caruurta aad badan ugu ciyaartay way hay beerto banaadir halkan qabmi ku leedahay magaalada Muqdisho saa qayb kale meel kale ku leedahay ayaa jira wallahi hadda qaybtan kaliyan leenahay hadda qaybtiyan ba ballaarinay oo insha Allah taala waxaan rabnaa iida nagu soo foodley haddii ilaahay carafada ah inaan waxyaalo badan oo dhalinyarada ay u baahan yihiin iyo mujtamac Soomaaliyeed ay u baahan yihiin oo ay ka mid tahay meel biyaha lagu dabaasho ah haday tahay jiim haday tahay meel pool lagu ciyaaro inaan u soo kordhinaan rabnaa insha Allah taala oo qof walba oo dhalinyaro ah 17ka degmo Muqdisho joogo oo si fudud meeshan ku iman karo waxaan rabnaa in adeeg la adeeg u baahan yahay oo diyaarino
marka wari qayb labaad ma sameysanay laakiin isla qaybteena hadda aan ballaarinay baan waxa rabnaa inaan ku soo kordhino adeega ay ka mid yihiin jiimka, bali stationka, meel lagu dabaasho, meelo kafee ah oo v a b ah iyo ayu nooc walba oo dhalinyarada ay u baahan yihiin inaan ku soo kordhino rabnaa inshaallah. Wayahay cabdiraxmaan ow dalkeenna dhalinyaradu waxaa la yidhaha waa 175 dhalinyarada badanaa wax jirto shaqo yari isla markaana ay dalka ku hayso bal dhalinyaradaas fursado shaqo abuur oo haddii laga dhigi lahaa meeshii madaxdeedii bal ka waran anoo fursadan ka faa'iidaysanaya waxaan rabaa dhalinyarada soomaaliyeed inaan halka farin uga diro. Farintu waxay dhahaysaa mar kasta waxaad haysataan fursad aad dalkiina shaqo abuur uga samaysan kartaan ama aada shaqaale uga noqon kartaan mushaarac ku qaadan kartaan. Ogow markasta fursadaasi waxaa laga rabaa inaad ka faa'iidaysato. Dhalinyaro soomaaliyeed badanaa waxay aaminsan yihiin in haddii qofka uu jaamacad kasoo qalinjabiyey uu shaqooyinka qaar uusan geli karin. Ma ku xirna jaamacaddaa kasoo qalinjabiyey si shaqada aad qabanayso. Shaqada aad qabanayso waa shaqo adiga xirfadaadii aad qaban doonto waaye haddii computer science aad kasoo qalinjabisay waitera noqon kartaa, waxaad noqon kartaa, waardiya noqon kartaa, bartikola noqon kartaa, waxay ku xiran tahay qofka shaqsiyadiisa shahaadadiisa kuma xirna. Inta badanna waxaan u malaynayaa sanadkan shahaado laisuma shaqaalaysiiyo shaqsiyada qofka lagu shaqaalaysiiya maxaa qaban kartaa maxaa awoodaa waaye. Marka waxaan filayaa dhalinyarada soomaaliyeed ee jaamacadaha kasoo qalinjabiyey mar kasta beerta banaadir waxaa uga banaan fursad ay shaqo abuur ku heli karaan. Waxaan filayaa si kale haddaan u dhigo beerta banaadir waxaa ka shaqaysta dhalinyaro soomaaliyeed oo aan ku qiyaasi karo ilaa 400-500 oo ku shaqaysta kaamirada. Waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarada ah kaamirad buu soo gadanayaa, tusaale ahaan qiimaha uu kusoo gadanayo waxaa waaye qiimo 600-700-500 inta u dhexeysa. Waxaa laga yaabaa in 2 bil uu kadib lacagteedu soo celiyo. Intaa wixii ka dambeeya waxbuu faa'iidaya wuu shaqaysanayaa, waa si xalaal uu ku shaqaysanayaa oo maan furan oo xoriyad ah uu imaanaya sida caadiga ah albaabka wuxuu iska soo bixinaya, lacagta lagu soo galo gudaha soo galaya, wuu shaqaysanayaa, dadkiibuu u shaqaynayaa, wuxuu helayaa lacag faa'iido aad u fara badan, shaqo abuurna uu haystaa. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa xirfad kasto aad ku shaqaysan kartaan hana ka xishoonina hana ceebsanina, waayo waxaa laga yaabaa beri ka maalin marka aad waddanka ka tagto aad waddan kale aado inaad gasho shaqo adigu aad ku diiday waddanka inaad ku qabato mid kaliidata. Marka marnabaha ceebsanin shaqo la qabto, shaqadu waa shaqo, shaqaduna waa sharaf, dhalinyaro hala shaqaysto. Waayahay dhextaalkii barnaamijka ayaanu markaasi maraynaa bal cabdiraxmaanow beerta horta way weyn tahay, way qeybo badan tahay, horta meeqa ay ka kooban tahay, ma meel kaliya dadku dad badan oo qurbaha ka daawanaya barnaamijka ayaa jira oo wax badan ka ogeyn beerta, bal inta ay ka kooban tahay dhismaheeda iyo hadday hawlkii xafladda noqon lahayd bal ka dabagal. Guud ahaan beerta banaadir waxay ka kooban tahay dhowr qaybood. Waxa ugu horreeya waxa waaye qaybta restaurantiga oo maqaaxida ah oo maqaaxi furan oo qof walba doono uu imaan karo uu ka cunteen karo. Sidoo kale beerta waxay leedahay qayb oo caruurta lagu ciyaarsiiyo oo mashiinadii hadduu yahay wiifow iyo hadduu tetareen yahay hadduu wiish yahay. Beerta sidoo kale waxay leedahay qaybo oo dhalinyarada loogu talagalay oo sida gameka virtual reality-ga iyo game bali station lagu ciyaaro oo dhalinyarada waaweyn loogu talagalay inay waqtigooda ku qaataan. Sidoo kale beerta waxay leedahay qayb hoolal ah oo hool aroos ah oo aan ugu talagalnay dadka xafladaha u baahan, ugu yaraan hoolka deeqa 400-500 qof oo inta badan dadku ay jecel yihiin hoolkeeni quruxdiisa iyo jamaalkiisaan u diyaarinay iyo dhowaanshaha iyo meesha uu ku yaalo ay aada u xiiseeyaan. Sidoo kale hoolka arooska markuu ku yaalo meel beer dalxiis ah iyo mar kale farqi weyna u dhexeeya, markuu beer dalxiis ku yaalo dadku waxay jecel yihiin meel ay kasoo bixi karaan oo banaanka ay ku leersan karaan oo kafee ay ku cabi karaan, laakiin markuu meel ciriiri ah ama beer dalxiis ahayn ku yaalo xoogoo waxaa la dareemayaa qofkii iyo gabadhii inaysan hoolkii kasoo bixi karin ama qofkii arooska u imaaday uusan banaanka soo aadi karin, adeegadiisa uusan heli karin. Sidoo kale beerta waxay leedahay qayb oo hoolal yar ah oo aan ugu talagalnay inaan ku qabano dhalashooyinka, qalinjabinta oo surpriseka iyo soo dhaweynta iyo wixii lamid ah. Haddana waxaan soo kordhin rabnaa adeegyadii ay kamid ahaayeen ilaa afkay banka ilaaliya ay kamid ahaayeen jiimkii, meesha lagu dabaalanayay, meel oo loogu talagalay in dhalinyarada ay ku ciyaaraan boolka iyo wixii lamid ah. Intaas kama marna inaan leenahay qaybo qurux badan qof walba Muqdisho jooga ama ka maqan markuu imaado u baahan in isku sawiro. Waxaan ku tirin karnaa inay tahay meesha keliya dhalinyaradu ay ka heli karaan goob sawir ah oo sawiro qurux badan lagu geli karo oo qofkii ku galay sawiradiisa loo maleeyo inuu dalka banaankiisa kusoo galay. London ayaa Muqdisho isku bedeshaa leedahay bal waayahay cabdiraxmaanow
بنادر وبروين ومال مركزي دتك أد ويمادن سيب عيد وحن أجنها إني أد مركزي دت بدن يوتشوجن بل بنادر براه كله أما ماله كله ضلك كويا له مقدسي ومقدسه مركان أجنو وحي جد وانتها ما يشره إن بيرت بنادر وحي براه كله جد وانتهاي وحي لا دفر بدن لبركو وحواي كستمر كميش إيمان عيو وحي آت أجعليهن إن قف كمركو جوري سكسو بحه إن مقدسه مركان جنو أجنها وحي قف وحي لا تقوى تراك دير إنه قالوا آت بنعبي هاي ودينه كحنا تلو نعبي هاي قف والجوري سمركو كسو بحه حافظ الدقين هاي بيرت بنادر وحي جد وانتهاي براه كله سيف ضد بكو إيمان كراه aad bi ugu dhawdahay waxa ku taala faris magaalaha si fudud buu uga noqon karaa markuu gurigiisa u baxdo si degdeg ah uu ku aadi karaa sidoo kale beerta waxa leedahay adeegyo kale aanan lahayn beeraha kale way ka mid tahay geemkan dhalinyarada ay ku ciyaaraan beerta waxa u gaar ah qalabkan caruurta hadda iidan la keenay oo iidan aan ku shaqeynaynay qalab lamid ah magaalada ma yaala mana la keenin saas daradid beeraha kale uga duwan tahay sidoo kale waxaan inaga inta badan dhalinyarada inoogu imaadaan oo ablaha iyo ay aad u jecel yihiin wiilasha qaybaha sawirada lagu galo oo ah qayb lamid aanan lahayn magaalada aanan weligeedna lagu sameynin waxa inaga gaar inoo waxa waaye waa dhisaynada sawirada iyo qalabka carurta ay ku ciyaarto sidoo kale beerta banaadir waxay meelaha kale uga duwan tahay waxaan leenahay howlo dhalasho surprise sagootin qalanjabin taa bedelkeeda waxaa laga yaabaa meelaha kale inaysan lahayn marka customer-ka aad bay u doorbidaan inay beerta adeegyadooda ay ku qabsadaan haday tahay xaflad haday tahay ciyaarsiin haday tahay sawir aad bayn u xiisayaan dhalinyarada Cabdiraxmaan oo bal cameraman badan ayaa halkan ka shaqeeyay horta tir ahaan imisay gaarayaan seen oo macaamishaan xaqiiqdii cameramanada waxaan ku qiyaasi karnaa tiradooda ilaa 300 ilaa 500 ay u dhaxeeyaan waa cameraman aad u fara badan waxaan kula macaamilnaa as a customer-an kula tacaamulnaa waa dad dhalinyaro ah oo shaqo abuur wanaagsan ka helay gudaha beerta banaadir waxayna markasta ay u shaqeeyaan customer-ka beerta banaadir imaada inay ka qaadaan sawiro qurux badan oo qiimo badan oo ay ugu talagaleen inay qof walba ehelkiisa la wadaago marka cameramanadeena waxay la mid yihiin waa customer-keena caadiga ah wayno imaadaan sida caadiga wax iska soo bixiyaan lacagta albaabka lagu soo galo bal qaarkood cameramanada ka mid ah waxaan fiirinaa xaaladaha duruufaha gaarka ah waxaan u sameynaa maalin dhaaf free u sameynaa qaarkood aan aragnay in baahidooda ay jirto ay meel fog ka imaanayaan waxaan ku siinaa qaab free inay ku soo galaan gudaha markay soo galaanna automatically way shaqeystaan qof walbana wuxuu shaqeysto meesha kala tagaya ma jirto shuruud gaar ah oo qofka lagu xirayo cameramanka ah bishardi waxa ah kaliya qofka inuu akhlaaqiyadka ilaaliyo customer-kana uu la tacaamulo si wanaagsan oo markuu sawirada uu ka qaado inuu sawirada u diro asan lacagtiis uu ka qaato uusan wax problem kale customer-kiisa ku furin intaasa muhiimaddu tahay wax kale shuruud ku xiran ma jirto qof walba dhalinyaro oo diyaar u ah inuu cameramanada ka mid noqdo waa soo dhaweynaynaa ma jirto shirkad gaar ah oo xiran qof gaar oo yaani tir gaar ah oo xiran ma jirto maanta hadda camera soo gadato waa iman kartaa haddaad bil soo gadato iman kartaa bil kadib hadda camera soo gadato waa iman doonta insha Allah ta'ala waayay si isku mid ayaa la soo dhaweynayaa leedahay aad iyo aad si siman u soo dhaweynaynaa ma jirto wax la fuquuqay wax kale qof kasta oo cameraman ah oo magaalada Muqdisho ku nool ama gobolba ka yimi u baahan inuu beerta banaadir ka shaqeysto oo sawir qaado albaabka u furan waa diyaar waan soo dhawinnaa gacan furan uu shaqeysanaya ma jirto lacag baa lagu la qaybsanaya iyo qayb kamid laga qaadanaya 10 cameraman la soo reeyay ma jirto waa suuq furan qof walba oo kaamirad haysto uu iman karaa kii markii la furay joogay iyo kan maanta imaado isku mid leeda isku mid oo ismiin meesha way yahay gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay banaadir waxay taan ka soo hadalnay bal macaamiisha iyo saaxiibada halkan ka daawanaya oo haddana dadkii meesha customer-ka u ahaa maxaa dheelayd macaamiisha sharafta leh ee beerta banaadir customer-keena waxaan leenahay markasta beerta banaadir waxay diyaar u tahay raali gelintiina inay codsigiina dhageysato cabashadiina xaliso waa tan dacwashadiina la xaliyay oo meeshii aan ballaarinay waxaan rajaynaynaa wax kasta oo codsi aad noo keensataan insha Allahu ta'ala oo xalka shaqada iyo wanaaga ku jira inaan sameyno markasta waxaan halkan hambalyo uga direynaa macaamiisheena sharafta lahaa ee dhowr kasna noo imaanayay iyadoo ciriiri noo imaanay inay iidan imaadeen iyadoo meeshii la ballaariyay oo la qorxiyay oo la diyaariyay qalab cusub lagu soo kordhiyay ayna aadna ugu farxeen aadna u soo dhaweeyeen waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad noo soo dhabar adeegteen si aad u soo sabarteen xilliga ciriiri uu jiray haddana waxaa idinku bishaaraynaynaa meeshii inaad aragteen in la ballaariyay la weyneeyey iida soo socota carfana waxaan rajaynaynaa in shaqo intaa ka badan laga sii qaban doono markastaana meesha ay noqon doonto meeshiini macaamiisha waxaan leenahay aad u mahadsantihiin gudahaan daawadayaal barnaamijkii muuqaalka nolosha waa naga intaa aad ka dheehanayseen shaashada tv-ga Shabeelle.
أنا جو فرتون محمود أحمد يا الناس في عرسي دي دنك كامرد وعلبي تضبعت كم تضبعت كحاجة أنت وكل بدون نص ده سوينه بتقليه.